أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة كسودو جانل كأقون أوفيشيال ما عندو حالين دونا امتحان كدولة دا ما دادا جغرافيا قيبتي سكوات أيام فيرين دونا مصير كالكا سعاشي كوات لانتا عملادا جيولوجيا دراسيسا علمي عرضا وا باق حايسنا جيولوجيا هندسة تا جيولوجيا سريدة جا جيولوجيا بيئة أما ديغانكا حا جيولوجيا نغالها جواب صحنا كدورنينا وحرف كجا جيولوجيا بيئة أما ديغانكا أيان كدورنينا أو أح جا أح دا فيرنو نمبر كو حيغا يلا بعد نوع عرو إيه لغا هلو دلتوين كا وبيئة جوبا إيو شبالة وحالو يقان حالو يقان جواب صحنا كدورنينا مركا حانو نغاليسا xarafka n ja aan ka doornay x aan ka doornaynaa oo ah xaraf dhoobada madow ayaan noqonaysaa oo nambarka ku xusan ee tahay xarafka x hadaa fiirno nambarka saddexaad imtixaanka xaydaabka ay ku nool yihiin dhammaan noolaleyda ee dhulka oogada sare waxaa loo yaqaan gibilka waxaa loo yaqaanaaba hawada ta biyaha ja noolaleyda xa qalfoofta dhulka jawaab saxda ka doornayna waa xarafka ja noolaleyda ayaa noo noqonaysaa haddaa fiirino nambarka ku xiga ee afraad su-aasha afraad ee juqraafiga waxaa u dhacaysaa marka sida tan ay u dhacaysaa oo waxay noqonaysaa kaymo xilliyeedku waxa ay ku jiraan kaalinta labaad kadib kaymaha ba waxaa haysanaa kulleyda ta kaymaha cimilada dhexdhexaadka ja kaymaha qabuubaha xa kaymaha caleen jawaab saxdan ka doorana waa marka xarafka ba kulaaleyda ayaa noo noqonaysaa nambar ku xiga ee shanaadda fiirino nolosha dhireed ee dhulka soomaalida waxa ay ku badan tahay gobollada ka doorneyno xarafka ja ayaan ka dooranaynaa oo ah waxaa haysanaa dhexe waqooyi bari iyo koonfureed waxaa ka dooranaynaa marka xarafka oo ah ja koonfureed ayaan ka dooranaynaa nambarka lixaad haddii aan fiirino sababaha keena diqowga wasaqowga hawada waxaa ka mid ah marka qiica gawaarida ayaa ka mid ah oo isu deeyaan gawaarida oo qiica isu deeyaan ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha wasaqeeya hawada ayay ka mid tahay marka haddii aan fiirino nambarka ku xiga toddobaad daan u gudubno waxaa u dhacaysaa sida tan hababka lagu xalin karo dhibaatada xaalufka ee kiimiko waxaa ka mid ah ba waxaa haysanaa waxyaabaha laga dhambalo shidaalka ee lagu daadiyo meelaha daafaha ah ta waxaa haysanaa teed dhireed ja geed teedka adag jawaab saxaan ka doornayna waa xarafka ba oo waxyaabaha laga dhambalo ayaana noqonaysaa su-aasha sideedaad daa fiirino dhibaatooyinka xagga deegaanka ee soomaalida waxaa ka mid ah jaridda dhirta ayaa ka doornaynaa oo ku xusan xarafka ja ah xarafka ta ah ayaa noo noqonaysaa marka waxaa waaye ba waxaa haysanaa ka faa'idaysiga beero falashada ta jaridda dhirta ilaalinta meelaha halista ah jawaabtu marka waxaa waaye ka faa'idaysiga beeraha ayaa noo noqonaysaa cafwan oo ba ah waa ka faa'idaysiga beero falashada ayaa noo noqonaysaa oo ba ah nambarka sagaalaad haddii aan fiirino nambarka sagaalaad dalka aan badda lahayn ee ku dhex jira ee ka mid ah dalalka soo socda waa soomaaliya suudaan uganda masar jawaab saxda marka waxaa noo noqonaysaa xarafka ja oo uganda ah aan badda lahayn nambarka ku xiga jiida dulaha ee dalka soomaaliya waxay ku badan tahay ba waxaa haysanaa aagga waqooyi aagga koonfureed aagga bari aagga dhexe jawaabta marka waa xarafka xa oo aagga dhexe ah haddaan fiirino nambarka ku xiga 11aad gobollada soomaaliya ee soo socda
كان ugu cufnaanta badan xagga dadka waa ba waxa haysanaa gobollada bari, gobollada waqooyi, gobollada koonfureed. Jawaab saxda waxaa noo noqonaysaa marka gobollada koonfureed ay noo noqonaysaa oo xarafka ku xusan ja ah ayaan ka dooranaynaa. Marka haddii aan fiirino nambarka ku xiga 12-aad, gaadiidka xagga dhulka ee dhulka Soomaaliya waxaa ka mid ah doomaha, gawaarida, diyaaradaha, tareenada. Jawaabta saxda ee ka dooraneyno waa xarafka ta, gawaarida ama baabuurta ayaa naqaneysaa. Marka nambarka ku xigo 13-aad, waxyaabaha dabiiciga ah ee saameeya baahsanaanta tirada dadka waxaa ka mid ah taa waxaa haysanaa irida dhalashada, tirada dhimashada, socdaalka iyo haysano kheyraadka macdanta. Jawaabta saxda marka aanu noqonaysaa kheyraadka macdanta oo xarafka xaa. Nambarka ku xiga 14-aad, dhibaatooyinka magaalada waxaa ka mid ah habka tirakoobka dhammaystiran, dhibaatooyinka siyaasadeed, dhibaatooyinka qashin fogeynta, colaadaha. Jawaabta saxda aan ka dooranayno marka waxaa noqonaysaa dhibaatooyinka qashin fogeynta ayaa noo noqonaysaa hoja ah. Nambarka ku xiga 15-aad, goobaha ugu warshadaha badan dunida waxaa ka mid ah bariga Afrika, waqooyi Aasiya, bariga Yurub, bariga Ameerika. Jawaabta saxda ayaa noqonaysaa bariga Ameerika. Su-aasha 16-aad, dalxiiska ujeedkiisu yahay baahi gaar ah ama aan loola jeedin madadaalo waxaa loo yaqaanaa marka dalxiis caafimaad ayaa noo noqonaysaa oo xarafka ku xusan ija ah. Nambarka ku xiga 17-aad, xariiqaha xuduudeed ee dowladdu maamusho madax bannaanideeda waxaa loo yaqaan maamul juqraafi, xuduud siyaasadeed, xayndaab dhuleed iyo waxaana noqonaysaa marka xarafka saxda ka dooranayna waxaa noqonaysaa xuduud siyaasadeed oo ku xusan xarafka ta ah. Jawaab saxda midaas ayaa ka dooranaynaa. Nambarka 18-aad hadaa fiirino, nooc ahaan xuduudaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waa xuduud andheena handasi ah aynoo noqonaysaa oo xarafka ja ah. Nambarka ku xiga hadaan fiirino 19-aad, imtixaanka dowladda 2020-2021 maadada juqraafiga qaybtiisa koowaad markaan babaarti wan Kashmiir waxa ay dhacdaa inta u dhexaysa ba waxaana haysanaa Pakistan iyo Hindiya, Bangladesh iyo Uzbekistan iyo jaa ah Turkmenistan iyo Azerbaijan. Jawaabta saxda ka doorneyna waa xarafka ba, Pakistan iyo Hindiya. Nambarka ku xiga 20-aad ee u dambeeya, isbeddelka cimilada waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha aadka loo daneeyo ee deegaanka la xiriira kaa oo soo baxay xilligii hore. Marka jawaabteena noqonayso waa baartiban ama sirkalka qaybtiisa koowaad ee maadada juqraafiga. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe, saar, like, asxaabada u sheer garee si ay ugu faa'iidaystaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.